أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق آه فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي آد نوغو عصوبتهاي مع السند كسو دوال ورك في دمي أعلن سيدة ميديا وفي دمي سنين أخذ بحساسي أي نوصو سعر فضلاً نلاتشوك حق حساسي فرماجو اللغو قصبي إن او دالك إساق بحق كدب عذاريس حقن أو لصاري في لصوماليا يوبانينا يا ودامادا ساحيبك نولاها صوماليا يا مالميه ودنبيي وداي دادالو حلوغو هليو اسمار واغا سياسة ديدي ودحي مدحويني هوري صوماليا محمد عبدالله فرماجو يا رئيس الوزارة محمد حسين روبلي اسكو داي بادن أو لسميي إن لغو كلا دحقلو لبدا مسؤول أيا كسو دماري نتيجة لآن كدب مركي او روبلي كواد كيستي إن دالك أي دورش كدعدو سيتاس لو هلنا آني سورة قل اهين انتا او فرماجو في اللا صوماليا دحجيفو وقدم بينتي وحا مريكن كإنجريز كا يوميدوغا يوروب كو عداديين مدحويني هوري صوماليا دوهاني محمد عبدالله فرماجو ان او دالكا إساقا بحو سيدا او قد نقصها بدان سيدا يعلن سيدا ميدي حكو هشي وحا فرماجو في لنواكو نقضي قدقي او مقا عابر هوبلا اي باري اي افغن بيجي دي عصوبي تاسو النتيجة دا كسو بحدا اي والوال وينجلي سي فرماجو اي فهد ياسين اسلاماركاسين هور دبال كوردي قدقاسين لما قعابي وحبا كما قبان كارو فرماجو حسا احاتي مانا هور استاغي كارو ووزير دابعسن رئيس الوزارة حكومة دحي قارسين تمودان محمد حسين روبلي اسلاماركاسين شقادو دايي قبان ايان مرها دي عدي مكينان الدون كايا للتيكسان ايا اما محكمة ده عالمي اه فرماجو ايا باللابي ودا تشيه اولا اللي يهي ساحي بدي سكارك اه تاسو او كوارقلي نيو ان او يساق بيحي دونا دالك رئيس الوزارة روبلي ايا لغو ودا ان او دوان اسوغو ييرو قلي هيسا وزيرا دا ايا سراكيش امنيغا سلوات كيو امنيغا دالك اي دورا شاوغا نعضو مركا او فرماجو كو دواخو ان او دالك اساق عررو سيكستواها اهاتي مرها دي قرونك ادن عادة قعانت او سوك شي روبلي ايا تيم كيسا qof kasta oo dambiil ah ama dhagar qaba ah oo la shaqeyn jiray farmaajo si fudud dalka uga ma bixi karo waana la qabanayaa dhinaca kala shirki golaha wada tashiga qaran oo ka furmay Muqdisho iyo qodobadii ugu cuslaa oo la is hor dhigay ra'iisul wasaaraha dawladda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roobli ayaa gudoomiyay shirka golaha wada tashiga qaran oo ka furmay Muqdisho kaas oo diirada lagu saaray amniga iyo dardargelinta doorashooyinka daafurnaanta iyo jaangooynta xilliga la soo gabagabeynayo doorashada golaha shacabka federaalka Soomaaliya waxaa shirka ka qayb galay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland Jubaland Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed Galmudug iyo waliba gudoomiyaha gobolka Banaadir shirka ayaa diirada lagu saari doonaa saxida qaladaadka doorashada socodsiinta doorashada iyo waliba ka shaqeynta sidii loo dardargelin lahaa shirkan oo khilaaf ka taagnaa ajandaha laga wada hadlayo ayay dhinacyadu isugu soo dhawaadeen habeenkii xalay ahayd taas oo keentay in shanta maamul goboleed gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra'iisul wasaare Roble wada fadhiistaan waxaa jira cadaadis caalami ah oo ay beesha caalamka ku saarayso dhinacyada in ay u midoobaan qabsoomidda doorashada waa tan ugu muhiimsan ee qasbaysa in ay isla gaaraan go'aan midaysan ayna doorashada ku soo afjaraan muddo aan ka badnayn 6 maalmood waxaa sidoo kale shirka looga hadli doonaa isbeddelkii ra'iisul wasaare Roble uu ku sameeyay guddiga xalinta khilaafaadka doorashada iyo waliba shaqsiga noqonaya gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka waxaa dhanka kale dood ay ka taagan tahay in isbeddel lagu sameeyo hannaanka deegaan doorasho maadaama qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ay qodobkaasi miiska soo saareen sida Madoobe iyo Cali Guudlaabe waxaa xusid mudan in sidoo kale looga hadli doono mas-uuliyadda guud ee amniga dalka iyadoo laga shiri doono sida laga yeelayo khilaafka culus ee dhex yaala madaxweynihii hore Soomaaliya dhawaane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble lama oga waxa shirkaasi ka soo bixi doono balse waxaa xusid mudan in madaxda maamul goboleedyada qaar ay taageersan yihiin madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhinaca kale General Xuud oo shaaciyay inuu qabsaday gabi ahaanba magaalada Baladweyne kadib dagaal xoogan oo halkaasi ka dhacay General Abuukar Haaji Warsame Xuud oo ka soo horjeeda maamulka Hirshabeelle ee Cali Guudlaabe ayaa faahfaahin ka bixiyay dagaal ay ciidankiisu shalay la galeen maamulka gobolka Hiiraan kaasi oo kuula ka sheegtay General Xuud oo wareysi gaar ah siiyay BBC da ayaa beeniyay inuu bilaabay dagaalka wuxuuna sheegay in dagaalka shalay ka dhacay deegaanka Qowlad oo qiyaastii 12 kilometir waqooyiga ugu beegan xarunta gobolka Hiiraan ee Baladweyne uu ahaa mid lagu soo qaaday fariisimahooda waxa uu sheegay in hadda uu si buuxda gacanta ugu hayo maamulka magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan isla markaasina ay ciidankiisa joogaan inta badan xaafadaha magaalada waxa uu yiri waxaan hadda joogaa Baladweyne dhammaan xaafadaha ciidankayga ayaa haysta waxa
aana ka jawaabeyna weerarkii shalay nagula soo qaaday waxa aan dhiseyna maamulka Hiiraan State Hirshabeelle kama sii shaqeyn doonto Hiiraan ayuu yiri generaalka awoodda badan ee ku sugan gobolkaasi Hiiraan waxa ilaa xalay magaalada ka socday dadaal la doonayay in si nabad ah ay magaalada ku yimaadaan Cali Jeeytay ciidamadii la socday ee shalay dagaalka ku galay deegaanka Qowlad iyo in general Xuud oo ka baxo magaalada isla markaasina xabad dambe aysan ka dhicin General Xuud ayaa sheegay in ujeedadiisa tahay dhismaha maamulka gobolka lagu magacaabo Hiiraan State oo aysan doonaynin in ay wax la qaybsadaan maamulka haatan jira ee Hirshabeelle ee uu Cali Guudlaabi madaxweynaha ka yahay fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble oo ku adkaystay inuu maxkamad la tago madaxweynihii hore Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo isla markaasina wacad ku maray in uu meel dheer ugu soo harayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta mudane maxamed xuseen roble ayaa ku adkaystay inuu dacwad ku soo oogo madaxweynihii waqtigiisu dhamaaday madaxweynihii hore Soomaaliya dhawaan maxamed cabdullaahi farmaajo roble ayaa go'aankan u sheegay xubnaha golihiisa wasiirada shirkii u dambeeyay ay ku yeesheen magaalada muqdisho ee laga soo saaray cambaareyntii afgembigii fashilmay ee xarunta golaha wasiirada 27 December 2020 iyo guddiga baaritaanka loo saaray maxamed xuseen roble ayaa si kulul ugu sheegay golihiisa wasiirada inuu farmaajo iyo ciddii ku lugta lahayd afgembiga la tiigsan doono sharciga adduunka iyo midka gudaha wax kasta oo ay ku qaadato lana tegi doono maxkamadda gudaha iyo kuwa caalamiga ahi ayuu mar kale ku yiri asigoo aad u xanaaqsan si kastaba ha ahaatee ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble ayaa wasiiradiisa ka dalbaday in ay gacan ku siiyaan baaritaanka isla markaasina gacan ay ku siiyaan sidii adduunka ay ugu dacweyn lahaayeen cadeymo culusna halkaasi loo geyn lahaa maxkamadda lagu soo taagi lahaa roble ayaa magacaabay guddi ka kooban shan wasiiro oo soo baaraya wixii 27 December ka dhacay xarunta madaxtooyada oo lagu tilmaamay afgembi qayaxan markii laga hor istaagay inuu tago xafiiskiisa afhayeenka farmaajo ayaa beeniyey inay jireen ciidamo ra'iisul wasaare hor istaagay laakiin wuxuu sheegay in roble loo haysto kiisas shaqadana laga joojinayo inkastoo wareegtadaasi shaqayn weyday si kastaba ha ahaatee roble iminka waxa uu wacad ku maray in uu meel cad ugu soo hari doono ninkii ummadda soomaaliyeed dhuunta u galay dhinaca kale gabartii 15 jirka ahayd ee kursigii la diiday kula tartantay xildhibaano sareedo oo hadashay musharaxadii la tartamaysay xildhibaano sareedo maxamed cabdalla oo iyadu mar kale difaacatay kursigii hob 154 oo uu guddiga doorashooyinka u sheegay in qaabkii loo maray doorashadiisa aysan waafaqsanayn habraacyada doorashada guddiga doorashada heer federaal ayaa hore u sheegay in gabadhan la tartantay sareeda aysan soo buuxin shuruudihii musharaxnimo qodobkiisa 3aad ee heshiiskii 2 October 2020 gabadha oo lagu magacaabo Firdowse Ibraahim Cabdi ayaa iyada oo ay garab taagan tahay xildhibaan sareedo beenisay inay jirto 15 jir isla markaasina ay da'deedu tahay 27 jir taasi oo meesha ka saaraysa eedeynta loo laalay kursiga hob 154 weligay ma tagin meel lagu tartamo anigaa codsaday in aan la tartamo doorashadana waxay u dhacday si cadaalad ahi oo ula tartamay sareedo ayay tiri gabadhaasi xildhibaan sareedo oo iyaduna hadashay ayaa sheegtay in da'da laga faafiyey gabadhaasi la tartantay ay ka dambeeyeen dad xumatashiil ahi sida ay hadalka u dhigtay waa gabar 27 jir ah oo dhalatay 1994 Soomaaliya waxaa la keenay qofka markii wax laga sheegayo been laga sheego oo la maago dadka xun warkooda ayaa la tixgelinayaa ee dadka fiican ha la tixgeliyo ayay tiri si kasta arrintan yaab kale ayaa ah in gabadha iyo xildhibaanad sareedo ay weli wada socdaan toddobaadyo kadib doorashadii taasi oo muujinaysa inuu xiriir ka dhexeeyo oo ay doorashada ka ahayd malxiis uun hadalkani ayaa imaanaya xilli guddiga doorashooyinka heer federaal uu horaantii bishii December ku dhawaaqay in kursiga ay ku guuleysatay xildhibaano sareedo uu ku celis yahay waxba kama jiraana ay ka soo qaadeen dhinaca kale madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen ayaa magaalada muqdisho kulan kula qaatay safiirada dowladda ingiriiska iyo sii hayaha safaaradda maraykanka madaxweynaha iyo safiirada oo kulankooda sidoo kale ka qayb galeen guddoomiyaha baarlamaanka iyo agaasimaha madaxtooyada ayaa kaga wada hadlay xaaladda dalka uu marayo dhinacyada amniga doorashada iyo abaaraha safiirada ayaa madaxweynaha koonfur galbeed waxa ay uga mahad celiyeen sida uu u bilaabay doorashooyinka aqalka hoose ee golaha shacabka iyaga oo ku booriyay in uu dardar geliyo inta u harsan madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen ayaa muqdisho u jooga ka qaybgalka shirka wadatashiga qaran ee looga hadlayo caqabadaha haysta arrimaha doorashooyinka
lafta garen ayaa kol hore diiday inuu ka soo qayb galayo shirka rais wasaare maxamed xuseen rooble eeclaamiye isla markaasina sheegay inuu ka soo qayb galayo shirkii fashilmay ee ku ekaa oo kaliya filo soomaaliya ay baahisay hase ahaatee cadaadis xooggan oo ay beesha caalamka saartay rais wasaare maxamed xuseen rooble ayaa si degdeg ah ay ku keentay magaalada muqdisho asigoo baari ah waxa uu ka qayb galayaa shirka wadatashiga qaran dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka